waca wanaagsan daawadyaal kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan hiil shacab t v haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir sabskribe saar gambaleelkanafro si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ahaan idinkugu soo gudbino qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah axmed madoobe oo ku wajahaan garowe iyo halkaasi oo ay ku yeelanayaan shir aan caadi ahayn madaxda puntland iyo jubbaland wararkii ugu dambeeyey ciidanka militariga kenya oo dib u bilaabay in ay dhisaan darbiga xadka soomaaliya iyo kenya u dhexeeya xilii xiisada halkaasi laga soo sheegayo taywan mar kale tallaabo ka caraysiin karta dowladda dhexe ee soomaaliya ayay qaaday muslimiin ku sugan dalka maraykanka waxaa lagu qasbay inay cunaan hilib doofaar faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya weerar lagu qaaday guriga taliyaha ciidanka haram cad ee dowlada federaalka soomaaliya iyo baaritaano culus oo arrintaasi li xiriira oo socda madaxweynaha maamulka koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareena ama layaableh ayuu duldhigay xildhibaanada iyo golaha wasiirada maamulkiisa haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir sabskribe saar gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ahaan idinkugu soo gudbino waa maalinnimo isniina taariikhduna ay ku beegan tahay afariy labaatanka bisha agoosto labada kun iyo labaatanka warkii oo dhan madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa qorshuhu uu yahay in uu tago magaalada garawe ee caasimada maamulka puntland halkaasi oo kulamo wadahadalaa uu kula yeelan doono mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka puntland iyadoo labada dhinac ay ka wada hadlayaan <muchas> xaaladihii ugu dambeeyey ee isbeddelka siyaasadeed ee dalka uu galay gaar ahaan natiijadii ka soo baxday shirkii dhuusamareeb saddex ee madaxda jubbaland iyo puntland aysan ka qaybgelin waxaa warar horudhaca oo soo baxaya ay sheegayaan in madaxweyne axmed madoobe iyo saciid dani ay diirada saari doonaan sidii loo badbaadin lahaa dalka waa sidaay hadalaka u dhigeene qaar ka mid a wafdiga madaxweyne axmed madoobe oo aan la hadalnay sidoo kale axmed maxamed islaam axmed madoobe socdaalkiisa garwe ayaa waxa uu kusoo aadayaa xili xiisad siyaasadeed oo culus ay u dhexayso jubbaland iyo puntland oo isku dhinac ah iyo dowlada federaalka somaaliya madaxweyneyaasha puntland iyo jubbalan ayaa horay u diiday inay ka qaybgalaan shirka dhuusamareeb saddex halka madaxda maamul goboleedyada kale iyo maamulka gobolka banaadir halkaasi ay ku sugnaayeen beesha caalamka qaswadayaal ayay ku tilmaameen saciid dani iyo axmed maxamed islaam axmed madoobe laakiin waxa ay sheegeen puntland in puntland aan looga araminin maraykanka ee ay tahay maamulk soomaaliyeed oo xaq u leh in ay ka hadlaan masiirka dalka halka jubbalandna ay sheegtay in iminka nidaamka dalka uu ku socdo ay tahay nidaam laga habboon yahay wixii warar ah ee kusoo kordha tegista axmed madoobe ee garawe waxaad ku daawan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe biidnilaahi kariim dowladda kenya ayaa dib u bilowday derbiga ay horay uga dhisaysay xadka ay wadaagaan soomaaliya iyo kenyaa arrintaasi oo xiisad hor leh abuurtay dowlada kenya ayaa labadii todobaad ee lasoo dhaafay ciidamo dheeraada waxaay dhigtay xadka ay la wadaagto soomaaliya waxaana lagu soo waramayaa inay bilowday dhismaha derbiga dheer ee ay ka dhisayso xadka ay la wadaagto soomaaliya ciidamada la dhigay xadka ayaa la sheegay inay waardiya ka noqon doonaan dhismaha derbigaas oo la dhisayo دانكا دجمة عيل واق قبل كجذنا كوا جهن كورنيل آذن رفله أو كم إذا سراكيش يرى عيدا كحوق الدلك كونه سكان جبل كجدو أي شيء إن كينيا أي سوء لسيد اسمه درب جاز استقاط المامي إن لو بهن يعي إن لقى أرتقى اسمه عسي أو شرع دركو المامي وحن يا إن الشعب كالصومالي لو ذا كينيا هنا أي سوء لسيد دربجي يضع عيدا بدن جيسي حد مريب سدها استقى axmed madoobena waxa ay noqdeen kuwo gebi ahaanbadiiday ka qaybgalka shirkaasi waxayna u sababeeyeen qodobo dhowra oo ay qayb ka tahay in dalka xukuumad aysan ka jirin wixii lagu heshiiyana aan la meelmarin karin maamulka taywan ayaa qaaday tallaabo kale oo u muuqata in ay ka caraysiin karto dowladda dhexe ee soomaaliya xafiiska taywaan ay dhowaan ka furatay caasimada somalilan ee hargeysa ayaa qaaday tallaabo uga sii daraysa xiisada ka dhalatay xiriirkaas cusub ee ay la yeesheen somalilan sida ay warbaahinta dalka taywan ay sheegayaan warbaahinta ayaa waxa ay ka wareyshaen in xafiiska taywan ee hargeysa uu durbaba bilaabay in bulshada reer somalilan ee u safraya taywan u sifeeyo baasaboorka somalilan oo fiisooyin uu u saaro islamarkaana dhinaca kale ay helaan aqoonsi ay dalkaasi ku geli karaan taywan ayaa tira dad ah oo aad u badan oo ganacsataa waxay u fiiseeyeen baasaboorka somalilan هل كمركي هراء يوسف فريجرين بس بورك سمالي أو آه كليا الرسمي كا اللقاء قنصي هاي عالم كيس لما مرك أنا هوس جمهورية الفيدرال كسمالي تلا بدن أو حفيز كتايوان إيه هرجيسا يا وحى أي نقول إيه ساحد جذب كلا أو دين عقرا إن مد جمهورية الفيدرال كسمالي أو سو قاضين ما دام سيد الضل مدح بنان أي ولد قميص السمالي لأن أو عالم كولي وقنصي هي قيب كم إذا الضل كسمالي ma cadda tallaabada ay dowladda federaalka qaadi karto laakiin waxaa dawlada federaalka soomaaliya dhawaan ay shaaca ka qaaday in ay tahay arin ay aad uga xun tahay islamarkaana tallaabo ay ka qaadi doonto taywan haddii ay kusii adkaysato in ay kala qaybiso ummadda soomaaliyeed waxaana arintan ay tahay mid aad looga hadalhayo guud ahaanba dalka soomaaliya aqar na soo gaaraya ayaa waxaay sheegayaan in xalay guriga taliyaha ciidanka haram cad ee magaalada muqdisho uu ka degan yahay ay weerareen ciidan kale oo ka tirsan asluubta weli faahfaahino dheeraada ma jiraan balse wararku waxa ay sheegayaan in ciidamadii asluubta ahaa ee weerarka geestay la dhaawacay qaarkood islamarkaana iminka baaritaano ay socdaan taliyaha ciidanka booliiska soomaaliya ayaa arrintan aynu isku daynay inaan wax ka weydiino hase haatee inuuma suuragelin laakiin wararku waxaay sheegayaan daawadyaal in weerarka uu jiro islamarkaana ilaayo iminka aan la ogeen sida ay wax u dhaceen wixii warar ah e ku soo kordhana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe hadduu eebbaka raalli noqdo mdaxna maamulka madaxweynaha maamulka koonfur galbeed cabdicasiis lofte gareen ayaa amar culus duldhigay wasiirada iyo xildhibaanada maamulkiisa xog ay helayaan warbaahinta koonfur galbeed ayaa sheegaysa in madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed uu xubnaha goleysa wasiirada saraakiisha ammaanka iyo maamulada degmooyinka iyo goboladaba uu ku amray inaysan bixin karin warbixin aysan ka warqabin madaxtooyada koonfur galbeed sidoo kale xogtaan helnay ayaa sheegaysa in xubnaha baarlamaanka la siiyey amarkan iyadoo loo marsiiyey xubno ka tirsan gudoonka golaha wakiilada maamulkaasi saddex qof oo keliya ayaa la sheegay inay amarkan uusan saameyn doonin kuwaas oo kale ah gudoonka baarlamaanka waxaana sababta lagu sheegay in la ilaaliyo kala hadalka mas-uuliyiinta maadaama lagu jiro xaalad adag wasiirada koonfur galbeed kuma dhacaan in ay waraysi bixiyaan waxaana la sheegay in loogu hanjabay in xilka laga qaadi doono haddii ay amarkan kusoo xadgudbaan qaar ka tirsan mas-uuliyiinta koonfur galbeed oo aan isku daynay inaan arrintan wax ka weydiino ayaysan inoo suuragelin in aan xog dhammaystiran ka helno muslimiin ku sugan dalka maraykankana waxaa qasab looga dhigay in ay cunaan hilib doofaar muslimiinta ay gacanta ku hayaan waaxda socdaalka iyo kastamyada ee dalka maraykanka gaar ahaan gobolka miyaami ayaa si joogta a waxaa loo siiyaa hilib doofaar iyo hilib xalaal ah oo dhacay sida ay sheegeen ururada u dooda xuquuqda aadanaha kuwaasi uu gudbiyey warqad cabashaha oo arintan la xiriirta ururada u dooda xuquuqda muslimiinta iyo ururo kale oo u dooda cadaalada socdaalka oo lagu magacaabo l l b ayaa sheegay in tan iyo markii uu bilowday coronavirus xarun ay maamusho waaxda socdaalka iyo kastamyada oo ku taala miyaami dadka muslimiinta ah lagu siiyey hilib horey loo sii diyaarieyey oo ka kooban hilibka doofaarka oo nuocyo kala duwan leh iyo hilib xalaal ah balse taariikhdii loogu talagalay in la isticmaalay dhaafay sababtoo ah cunada xalaasha ah ee xarunta waa mid dhacday ama halaawday sidaa darteed muslimiinta ku xiran xarunta koreme waa in ay kala doortaan hilib doofaar iyo raashiin halaabay ayaa lagu yidhi warka ay soo saareen ururada u dooda muslimiinta ugu yaraan laba ilaa iy saddex jeer ayaa toddobaadkii la siiyaa cuno horay loo sii diyaariyey oo uu ku jiro hilib doofaar laba ilaa iy saddex jeer toddobaadkii ayaa muslimiinta xihan lagu qasbaa in ay kala doortaan iimaankooda iyo raashiinka ayaa warqada lagu sheegay waxaana arintan aada uga xumaaday guud ahaanba muslimiinta ku nool dalka maraykanka haddii aada nagu cusub tahay nagu soo biir sabscribe saar gambaleelkana furo si aad u noqoto qo qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ahaan idinkugu soo gudbino hiil shacab tv waxuu ku tiirsan yahay waa taageeradaada